madaxweyne ku xigeenka hore ee Soomaaliland mudane Ahmed Yuusuf Yaasiin oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadliyay hooyiga uu ka degay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay saameynta togan ama taban ee uu ku yeelan karo saldhigga military ee dawladda Imaaraadka Carabta ay ka codsatay Soomaaliland laga siiyo magaalada xibeedka Berbera horta saldhig muxuu yahay markaa saldhig muxuu yahay saldhig waxa weeye waa dawlad meel kale ama dowlad kale ka doontay meel ay degto oo ka duusho hadda waxa weeye saldhigga maxaa ka imka khasaare wax walba waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaare leeyihiin horta deegaanka halkaa waxbuu yeelaya deegaanka halkaa laga sameeyey saldhiggu waxbuu yeelaya hadday tahay mid bulsho hadday tahay mid biyood hadday tahay mid bad iyo mid beriba waxbuu yeelaya xagga caafimaadka waxaa kaloo iman kara haddii masalan muddo dheer laga kariyey in lagu sameeyo qashin qub lagu aaso qashinka hubkooda wixii kasoo hara halkaa inagu aaso waa mid iman karta maadaama haddaan ahayn dowlad weynoo iska ilaalin karta waxay ka heli kartaa dhaqan xumo oo dhaqamo aynan lahaan jirin wadanka la keenay way ku iman karaan haddaan ka soco saldhigga waxaa uu leeyahay saldhiggu meesha laga bixiyey madaxweynuhu ma geli karo muddada laga kareeyey madaxweynuhu ma geli karo ta afraad sharciga waddankaagu ciidanka halkaa yimi ma qaban karo hadda waa khasaaraha uu leeyahay markaynu aan ka hadlayno khasaarihii ku iman kara waxa kale oo iman kara colaad jiraankaaga kaaga iman kartana waa khasaare la mid ah haddaba soomaaliland maxaa la gudboon ciday ka karaynaysa waa cid nuuceeya innagu waxbaa la kala iibsanaya inagun waxbaan iibsanayna kow ciddan aanu meesha ka karaynayna waynu hadaa cid wata kow ila ictiraafta laba waa meel waa dowlad dhaqaale xooggan meesha gelin karta xag maaliyadeed xag ciidan xag tababar gelin karta masalan haddaan ka soo qaado toddobaatanadii saldhiggii mid Yuusuf Keydka waxay bixin jireen 40 million sanadkii iyo tababar iyo saanad ciidanku iyo qalab ciidan bay bixin jireen markaa toddobaatanadii saldhiggu wuxuu u kordhaa sida blokska ama dhulka u kordha haddii beriga uu ahaa 40 million maanta waa inu ka yaraan 140 million ka yaraanay khaliishku mayna ictiraafayaan oo ma ku dhawaaqayaan ictiraafkeenna aynu u yeelan wax kastoo yimaadaba aan madax u dhigno mayna ictiraafayaan khaliishku ma bixin karaan dhaqaalihii berigii hore mid ka badan ma bixin karaan khaliishku ma difaaci karaan Soomaaliland haddii ay timaadaba yaanu ka karayno madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay in doorashada madaxtooyada Soomaaliland ay ku qabsoomi doonto waqtigii loo qoontay wallahi nin caqli leh maanta inuu doorasho la qabto aan caqlisa ka helmayso aan saan qabo dadkii xag u joogaa dadkii barna wuxuu galay buntland buu galay barna wuxuu galay galbeed guntii waxaan inoo qoran qof walba inuu goobta ka codeeyo marka kumishku dee haa soo rogo system kale odhanaya ninka meeshiisa ka codeeyo si qofku u codeeyo laakiin waqti la codeyn karo dad bahan oo dhimanaya oo waxay ka dhinteen oo dadkii dhimanayo ninka baad ku taliya codasho la qabanaya waninaan habeen jirin waxaan ku darayaa hadduu waqti ku dhaco waxaad ka fikiraysaa 27 maalmood ka fikiraysaa dadku intay kusoo kaban karaan wey dadkun doorashada gelaya intay kusoo kaban karaan anigu waxaan leeyahay dib ha loo noqdo waqtigayagii markii diiwaangelinta la shaandheynayay ee laga diiday in la kordhiyo maxaa dhacay guurtu muxuu sameeyey waxaa la sameeyey daba furan muddo laba qaban waxaa la sameeyey daba furan ayay guurtu ku dhawaaqday muddo daba furan ahoo waqtiga laga baxo dibadda doorashada la qabto oo waqtigaa ay cayimaan qolada komishanka doorashooyinka maalmihii ugu dambeeyay waxa masraxa siyaasadda Soomaaliland si weyn loogu falanqeynayay saldhig military oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka codsatay Soomaaliland in laga siiyo magaalada xibeedka Berbera iyadoona siyaasiyiintu ay siyaabo kala duwan ay arrintaasi ay aragtiyo kala duwan uga bixinayeen cabdiraxmaan abdillaahi fantastic star tv hargeysa